nabadoonka beesha Cali Agoonyar nabadoon Ciise Sheekh Cabdi oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle nabadoon Ciise ayaa waxa uu baaqiisa ku aadanaa maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Mahaday kaasi uu ku tilmaamay in si qaldan loo magacaabay isla markaana uu ka codsanayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble inuu arinkaasi soo farageliyo isla markaana la joojiyo magacaabistii qaldaneed ee la magacaabay dhanka kale nabadoonka ayaa waxa uu sheegay in beesha oo isku duuban ay keensan doonaan gudoomiye ay ku qanacsan yihiin isla markaana uu isaga yahay nabadoonka beesha Cali Agoonyar oo leh kursiga degmadaasi kadib waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Cosoble arintaas waxaan ku leeyahay soo farageli ka joogso waxaa lagu xil saaray inaad ummadaas horumar gaarsiiso ma inaad dib u dhac gaarsiiso lagu xil saarin meeshaas waxaa ka dhalato isdhibaatayn degmada taysan dusha laga heestaa habeenka nimana maamulo maalintiina nimana maamulo sida darteed horumar inaad degmada gaarsiiso la rabo maana hadeer niman dadka madaxa isu galaayo oo shaatiga Hirshabeelle inta uu umada isku diraayo mas'uuliyadaas aday ku dhacaysaa farageli ka jooji umada meeshaas xaqa u leh ee loogu talagalay xilkaas ayagoo dhameystiran oo nabadoonkoodii oo aniga ah oo hor socdo ayaa maaragtay la imaan doonto ninkay rabaan Suleymaan Xuseen Shidane Suleymaan Saxafi Jaale TV Muqdisho